مناسبة كوبنا كقبسون تي حرونتا وسالة دا عدالة دا سومالي لان واحا حلكي كولا كالوريغي قدوميا عسبي قدي غان شحمرين تا يه رقصاصين تا غريقانا دا سومالي لان يسو دو كلي قدومي يهري وحانا مضا شاسيكا سوقيب غلاي لما عم بحضا غريقانا دا سومالي لان يسو دو كلي وسيركا عدالة دا سومالي لان وحانا وقورين هذا الكتشي دي مضا شاسي قدوميا عسبي حلكني لومك عابي مروي الرحمو وسيركا وسالة دا عدالة دا نحير الله قبلك ان قدوميها ورقارينا دا يا دمان حبناها كسوة قيب قلي وحنسيدو كلاو مهاد نقيا قد ذي دي انا مددا بدن سوى دا شقينا اني انا سيدو في عانا قرح بدن سوى شقينا اني وحن اسنو مهاد نقيا قد يوميها يجي هورا فايسر عبد الله اسماعيل اني مكحير الكلاو ريقا يو سيدو شاقينا دا وح بدن سوى قبطي وحن رجينا يا انا هالكا كسي عن بقال دونا او انسيوا دي دونا وحن كلاو ان شاء الله كلي دم انتي هورا دم رقبا سوى هي waxaan rajaynayaa in imanka noqon doonto wax bedelan aan soo saan muujin doono si loo garto bal markii hore rag intay hayeen iyo dumarku wax iska bedelay marka taana aad iyo aad baan rajaynayaa waxaanan doonaa insha Allah dhamaantiin inaad ila shaqeeyaan xubnaha ugu diidana sidii markii hore aan u wada shaqeynaynay in si fika si fiican ay ila shaqeyn doonaan aniguna waxba idin kama lihi talada waxaad igoo aad iyo soo go'aamisan baan idin loo shaqeynayaa dhamaan xubnaha ururka qareenada iyo dhamaan hablahana waxaan rajaynayaa in ay garab istaagi doonaan ay la shaqeyn doonaan wasaaradda ciid walbaaba sidoo kale waxa ka hadlay madaxaasi xubnaha kamida garyaqaanada Soomaaliland kan in gudida hore ee in mas'uuliyiinta xilka in ka dhamaaday in deehowshoodu dib fadhi lagu qabto ay isku doortaan mas'uuliyadaas oran waxa ka shaqeysay wasaaradda rajoon ku bogaadinayna waana fiicantay gudiyadu ama gudidu hoggaanku inuu muddo xilidkiisa waqtiyadu la ilaaliyo oo kulba wajiga isugu yimaado runtii gudidaas anshax marintay qaranadu waa halbowle waayo cadaaladda marka la eego saddex dhadhaar haddii noqoto xeeraalinta iyo maxkamadda iyo qareenada garsoorkuna ibni xeeraalinta iyo maxkamaduhu gafafka ay sameeyaan ama waxa way gudi bay leeyihiin gudida cadaaladda oo cabashada loo keeno oo cidda qaldan talaabo ka qaata cidda horumar ay wax fiican ka soo horumarsa gudidan anshax marinta qaranadu runtii inay shaqeyso waxa way oo shaqooyinka hore ay qabatay iyo qaar ka sii fiican bay qabataa waa waajib waayo qaranadu way badanayaan cabasha imanaysa shaqo sagsaag ba xaalada qaar imanaysa ruxsadanka kana waxa munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyay gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland wartamanta farxad bay noo tahay waa markii horeysay ee inaan kamida looyarada ay ka noqoto gudoomiyaha gudida qareenada ee gudida arso bixinta iyo shaqaalaha qareenada waxaan leeyahay waa horumar waa talaabaan hore u qaadnay ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaalada Soomaaliland mudane Mustafa Maxamuud Bile ayaa hadal kooban ka jeediyay isku jira duciya dardaaran uu jeediyay gudoomiyaha cusub ee gudigaan shaxmareynta iyo rusasiinta garyaqaanada Soomaaliland waxa uu u mahadceliyay wada shaqeynta ay lahaayeen gudoomiyaha la bedelay ama munaasabadan oo ah mid xil wareejin ah runtii hadalka ka furanay waa duco iyo dardaaran ugu horeyn gudoomiyihii hore waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo gudoomiyaha cusub waxaan leenahay Ilaahay xilka maanta lagu dhiibay ee lagu caleema saaray Allah ha ku fududeeyo dowladnimadii markii adduunku wax ka qoray la baaray waxay ka maarmi weyday isbeddel isbeddelku waa wax muhiim u ah nidaamka dowladnimo dhinac kasta uu yahay hadduu yahay garsoorka hadduu yahay siyaasadda dhinac kasta oo maamul dowliga ka jiro in la isbeddelo waa muhiim waa rukun ka mid ah isbeddelku xukuumadda dowladnimo waa soo dhaweynaynaa gudoomiyihii hore ee ururka ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenada Faisal runtii muddo badan buu soo shaqeeyay shaqooyin badan buu soo qabtay Allah ka jisaasiyo wixii aad soo qabatay waa kaaga mahadcelinaynaa waana ku xusuusnaanaynaa taariikhduna way ku xusi doontaa gudoomiyaha cusub Aamina waa soo dhaweynaynaa runtii rajo weyn baan ka qabnaa sidii horeba loo sheegay Aamina markii hore ama gudoomiyuhu waa gabadh taas muhiimad gaar ah xiisa gaar ah leedahay rajo weyn baanu ka qabnaa kulay dubarku saddex qodob barriga waa kaga duwan yihiin waa mar waa ka daacadsan yihiin
ومر وكحل كسينهين أو إلى أنت وقتك الشقادة وكقف في عينهين رجع ومركز الدحاد عداد ويقدر ويه أنت نيك رجع هي عداد ركود ديره ده قبل دكما ديرن كرتو ويرتها هي قبل أبريري كرتا عداد رأي أركيسو نحن كاوين يرتشد وين بانو كقبنا سودو بانو لأن هاي إلى حين تلقو دي بنا مرلاوات الله كو فضوديو الشقادة ما أنت هلك اللي يقولك لو ريجي وأن شحمرين تقارين هذا إيوه وقصد بحين تاسو معنى هدوية إن كنت دني أي تقود دي بحين عبد الرحمن الساغستار تيفي هرقيسة